كسر دواذا دمانتين باوركي عالم كويدين كاي مالي استوديوها تلفزيون كاي يونيفرسال مجالا لندن ورك واحد لسعودتين دورانيو عبد السلام هريريا قضبة ودور كرون لو حكمدا ليس كذلك كيري أي أحد مانتا هيد مقالة منباسة حيبت كتال وحي كدلين لبنينو أي شاقين إن إحديد للهايين أرور كالشباب دلك صوماليا وانا ورر كيو قدن بيهي اي ورر رئيس دمتشوغ او بليس كيني اي كوبيك سنيان كوحا اي كتل ماما يانين اي حكتريه مقالة مقدشانا مانتا وحاكرد عي لبا كلان او اس خلافسان او لبا دبا اي لهايين هوانكا صوماليدو او لبا دبا اي شاقين اي كود دورتين هو قامي ياشا قران كي هوانكا صوماليدو مقالة هرقيسا اي مانتا وحاكا فرميشير لبا مالموت سعونا اي او لقاقار رنسان اي اعتراف رادينتا سومالي لان يدولد نمذا يوليبا وضا هذا اللغة سومالي لان يا سوماليا مدحوينها بنتلان عبد الرحمن فرو ولا ايا مانتا فري كالفردقة عصوبة قولها وكيل لدى ايا بنتلان وضا بضا كله يعني اذين هاينا نوحا كمدا وانينو دشاي دالكا بوسنيا او كلوغيي ودن كاسي إلا اي مغالة باركيسان مكا المكرمة نكاسي وحاو سي سعودي انكا بادان شان كون اي شان بقلو كيلومتر سي وسو قدتو واجبات كحاجكا وربحين تاسي وحانو يدينكو هاينا قيبها الدنبئة واركا ورسامر كوري قدريرو كوبرا حيسيسا Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available. هربا لغو تاميا هيان كنو وصعدا هرسيد كنو واقون هربا ده ربي با هيه دلال با لغو هانتا مولتا اي شركة عالميقا هيد ده هشيلا وانكا بادن بغلي افريا فرطن ودن حفيسي كوليه هريرها الدنيا لهاكي ادقن تيبا هداد العاق دين السيا هدين لغو درايبا وهريرتا لكويا لو حفيس كودر برو دك دكوغو اديقا هل مليد قليه وهيسا العاق تاده هنان كنو واقون شركة عالمية هي دابشيل وحي سنو كلي كوكسو نوينيسا إلاد كفرطو أكونت حرمها دابشيل هانتي لاد كوكيسو كدبنا أديكسو تشيك بوك أما با إي كاش وحنا كغيبسو مهرانها غراسيقا يغو دابشيل معميل كفرصو يسي إلي حسابتا وغفران وكي استعمالي كارو لامها كالدوان إلي دابشيل كولي لهاي مغالا كسا دابشيل وحي انتا سيكو دير أو كول دياري صرفكا يسك بدل كنو عيدة كالدوان إلا عقاها ومدينة مول بسموي آدو مقوينو كسميسان مرايد موقال كيس قرحون آن لغو أراغ مقالة متكالاتنا هويو وحا لغيه لا وحي نفسد موحانا يسو مقايد دي عمتد واناكسنايد مسجد كيبا كودحيا له إيا قلال كي نفس كاها مرودي سأروس كمال محكي كودكي أدو أجعليسان إيا وحا كالاتون كوشيغي in wax walba aad doonto aad ka heli doontid markiiba supermarketkii weyna ee ku dhaxyaal madina moole marnayaan la moogaan oo yaanu ku seegin dukaamadii ka koobnaa lixdinka dukaan ee bucsharada kala duwan iyo xafiisadii maqaayadii cuntada wanaagsaneed internet cafe-gii ismiirkiisu sareeyay iyo waliba xafiisadii iyo xafiiskiisa dhawaynta ee madina mool waxa kale oo aad ka heli sahoolkii weyna shirka dry cleaning-kii iyo waliba isbitaalkii oo qalabkii casriga ah u dhan yahay dhinaca daaweynta yaan la moogaan chiefkii single-ka double-ka iyo qoyska oo dhamaantood baa lagu qalabeeyay qalabkii casriga ah ee hordada sida wanaagsan kugu raaxaynayay parkingkii baabuurta 24 saac iyo waliba dhinaca amaanka oo sugan madina mall waxa uu ku yaala isli ka soo horjeedka isli mall nairobi dalka kenya amaana amaana hawalada amaana waa horyaalka hawaladaha min ras kafoni ilaa iyo ras casayr new zealand oo cirifa iyo china oo cirif kala haday dadkaaga kala joogaan isla daqiiqadaad u dirta lacagta ayay horey ka helayaan amaanada ayay ku xeel dheer yihiin
ومدان أبوغني حوالدا أمانة أونلاين إذن أدو بوغي دون تان أمانة أونلاين أدي جيدا والو آيه أمانة أونلاين أدي جيدا والو واتش ريستي Indodoro Group of Companies shirkadda Indodoro waxay ka kooban tahay qaybaha soo gudbinta raashinka badeecadaha iyo shidaalka import and export waxa shirkaddu waxay ku yaalan magaalada Hargeysa oo barbara wataale iyo dirdaba waxay ku diyaarisay warshada wax soo saarka saabuunta gaar ahaan Toyota Asma Star Indodoro oo adeegsanaysa dhaqaatiir aqoon u leh xanaanada naaxinta iyo caafimaadka xoolaha oo ajaanib iyo muwaadiniin bay isugu jiraan waxa kale oo adeegsanaysa shirkaddu ku diyaarisay hoteelo hurdo iyo dhismeedka duulo lagu talagalay hay'adaha shirkadaha iyo qoysaska Gunin Indotoro Group of Companies Mehfa Fahna Kek Shashi Dota Hotel City Palace City Palace Hotel City Palace wa hotel alamiya oo ka sadaaya digiiso wax la siistay la wayay waxa ku dhaxya la hulan si gaar ah looga fikireeyo dhismahooda tixgelin gaar ah la siiyo inoo suurta gali kara ilaa kumanaan dad markiiba inaan ku casuumno waxa yaala jiifaf saxiixa sax ah gabigood annas looga aan lahayn city plus hotel sida doonto wad heli walaal hadafkaaga inaad saxiix ku duugto dantaada ku sahlanaato ku suursa gaje saxo ay ka cunte hotel city plus hotel amanka waxa loo isticmaalay qalab casri ah oo sugaya jabiga goobta uu ku yaalo heli kastaba wey faafayna intaas ka badan kala soco nambarada shaashada ku qoran Delmar Service adeega Central ee Delmar International Funding tamaslaha ku daasho dirro dhulkayga dabadaha kala goosh meelad u duushaba adeeg ku diyaar oo ku daryeelaya jira hadoon doono online kale taaro ku soo hadal adeega Delmar waa adeeg casri ah oo shaqada isgaarsiinta casriga ah ee Central ay dahay ka rogtay dhawaan kuna suurtagelinaya inaad ku isticmaasho kaarkaaga Central dhammaan caalamka meesha aad u booqashada Delmar waa adeeg ku fududeynaya inaad ku xirnaato qoyskaaga qaraabadaada asxaabtaada meel kasta oo dunida aad u booqashada waa ku sahlaya inaad ku dalmartid kaarkaaga Suntel dhammaan caalamka meel aad joogtid adigoo aan kala saari doonin mobilkaaga iyo kaarkaaga Suntel kulanti wanaagsan Bilayska dalka Kenya ayaa maanta tacsiirad ku dilay laba nin oo ay sheegeen in ay xidhiidh la lahaayeen ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya weerarkan maanta ka dhacay magaalada Mombasa ayaa waxa uu ahaa weerarkii ugu dambeeyay ee weerareystaba jooga oo ciidamada booliska ee dalka Kenya ay ku beegsanayaan dadka ay sheegayaan inay xidhiidh kala leeyihiin ururka Al-Shabaab dadka degan magaalada xeebta ee Mombasa ayaa xaddi maanta ahayd sheegay in tacsiiradu ay bilaabantay saaka waaberigii hore tacsiiradaasi oo ka dhacday xaafadda la yidhaahdo Majengo xaafadaasi oo inta badan ay degaan dadka muslimiinta ahi waxaa lagu soo warramayaa in xaafadaasi ay tahay isla goobtii bishii ogos ee aanu ka soo gudubnay rag dableey oo haybtooda aan la garanayn ay ku dileen sheekh la odhan jiray cabuud roogo biliiska ayaa gaaf wareegayay jidadka magaaladaasi amaba xaafadaasi Majengo waxaana la sheegayaa in xiisado weyn halkaasi ay ka jireen iyadoo laga cabsi qabay in ay dhici doono rabshado la mid ah kuwii dhacay markii la dilay sheekhaasi bishii Agoosto biliisku waxa ay sheegeen in xaafadaasi iyo dhismaha ay galeen ay ku beegsadeen kadib markii maalintii sabtidii gacanta ay ku dhigeen nin garmayl gacanta laga tuuro la raaciyay bas ku socday magaalada Mombasa xeebta waxaana biliisku ay sheegeen in ninkaasi ay soo qabteen xaafadaasi uu tilmaamay oo isla ninka la fahantiisuna uu ku dhintay markii tacsiirada la iswadaarsaday biliiska ayaa waxa ay sheegayaan in ay rumaysan yihiin in raggaas xidhiir ay la lahaayeen urur argagixisa oo isla markaasi ay ku xidhiidhinayaan ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya waxaana sidaasi sheegay John Gachomo isagu ah dambi ku-xigeenka dambibaaraha ugu sarreeya ee gobolka xeebta ee dalka Kenya waxa uu ka gaabsaday faahfaahin kale uu ka bixiyay arrintaasi maanta dhacday waxaase uu sheegay in baaritaan ay wadaan oo markaasi ay rajaynayaan in macluumaad dheeraada ay ka heli doonaan laba nin oo xabsiga ku jiro gacanta ay ku hayaan waxaa la sheegay in xaafadaha ay degaan dadka saboolka ee muslimiinta ee dalka Kenya ay noqdeen meel ay maleeshiyaadka ka qortaan ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya
urur kaal shabaab ayaa wadamada gobolka afrikada bari waxay u arkaan inuu yahay urur halis ku ah amaanka gobolkaasi inkastoo dalka soomaaliya meelo fara badan laga gacan maroojiyay oo laga saaray gacan ku hayntii urur kaal shabaab dalka kenya ayaa waxaa kusoo badanaya weerarada loo adeegsanayo boonka gacanta laga tuuro oo ka dhacay magaalada nairobi iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ah tan iyo intii ciidamada waddanka kenya ay galeen dalka soomaaliya si markaasi ay ula dagaalamaan ururka al-shabaab magaalada muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacay laba kulan oo kala duwan oo laakiin labadaba la sheegay inay isku ujeeda ahaayeen labadaa kulanba waxaa qabsaday haween sheegay in ay yihiin haweenka qaranka soomaaliya oo markaasi ay doorteen ciddii guddoomin lahayd ururkooda aan ku horeyna warbixinta hore oo uu noo soo diray wariyahayaga maxamed maxamuud timacadde munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen haween fara badan isla markaana ahaa qaar ka mid a haweenka ururada bulshada rayidka ee ka jira gudaha waddanka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho ayaa lagu dooranayay hogaanka haweenka qaranka soomaaliya iyadoona 305 haween oo kasoo qayb galay munaasabada doorashada guddoomiyaha haweenka qaranka soomaaliya ayaa 235 haweena waxay u codeeyeen ubax tahliil warsame halka 70 kalena ay u codeeyeen sahre cabdi maalin waxaana sidaasi ku guuleysatay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliya ubax tahliil warsame oo ay sheegeen dhammaan haweenkii kasoo qayb galay halkaasi inay ku faraxsan yihiin doorashada siday u dhacday qaar ka mid ah haween u sharaxna guddoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliya oo halkaasi ka hadlaya waxay sheegeen inay ka tanaasuleen kadib markii ay arkeen in hogaanka haweenka qaranka ay ku wanaagsan tahay ubax tahliil warsame intaanoo gabdho ah inay maanta u soo istaagaan inay gabadhii hogaamin lahayd ay soo saaraan annagoo 5 gabdhood ah ayaa damac naga galay inaa mid walbaba ay noqoto middii hogaamin lahayd gabdhaha soomaaliyeed isku soo afgarnay in aan u tanaasulo walaalkeen ubaxaaliin musharaxiinta kalena waxaan ka codsanaynaa inay u tanaasulaan ubax taaliin warsama doorashada ayaa u dhacday si gacantaag ah waxaana haweenku 235 haween ee u codeysay ubax tahliil warsame dhammaantood ay gacanta kor ugu taageen inay ubax tahliil u codeeyeen halka haweeneeda kale ee sahre cabdi maalinna sidoo kale 70 haween ay gacanta ugu taageen kor iyagoo caddeeyey in ay doorteen sahre cabdi maalin markii ay doorashada sidaasi u dhacday ayaa halkaasi waxaa ka hadlay sahre cabdi maalin oo tartanka loogu guuleystay waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay soona dhoweyneyso sida ay doorashada u dhacday ayaan ugu faraxsanahay intaas oo ay qaaday gabadha walaasheeya ubax tahliil warsame oo ay iila guuleysatay si cadaalad ah oo ah sida loogu talagalay doorashada oo gacantaag ahayd waana ku qanacsanahay waana mahadsantihi gabdhaha sharaftan oo meesha isugu yimid aadana waxaan ilaahay uga baryayaa in xilka ay qaaday oo culayska faraha badan leh inuu ilaahay la qaado ubax tahliil warsame ayaa gabagabadii soo gabagabaysay munaasabadii doorashada loogu doortay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliya waxaana ay sheegtay inay haweenka si wanaagsan ugu shaqayn doonto in gabdhaha soomaaliyeed ay ku tartami karaan xaqa waxay ku lahaayeen oo ah xilinta annaga aan leenahay oo ka dhexaysa haweenka soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan gabdhaha walaalahee ah ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gabdhihii tanaasulay oo u tanaasulay inay ila shaqeeyaan iyo gabdhihii kaleba waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan wada shaqayn ay naga dhexayn doonto oo aan gabdhaha dhammaan aan soo dhaweynayo maxamed maxamuud timacadde universal t v muqdisho isla magaalada muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacay kulankaasi la mid a laakiin ujeeddada laga lahaa ay ahayd in lagu soo doorto guddoomiyaha haweenka ee qaranka soomaaliya shirkaasi kalena waxaa warbixinta nooga soo dirtay wariyahayaga luul xuseen cilmi shirweyne ay isugu yimaadeen haweenka qaranka soomaaliya iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah oo maanta lagu qabtay magaalada muqdisho ayaa haweenku waxa ay sheegeen in guddoomiyaha haweenka qaranka soomaaliya ay u doorteen batuule sheekh axmed gabale
shirweynahan ay isugu yimaadeen haweenka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ka hadlay xubno kamid ah haweenka oo halkaas ku soo jeediyay taageerada ay u hayaan gudoomiyaha haweenka qaranka oo ay sheegeen inay u doorteen Batuule Sheekh Axmed Gabale سهر الشيخ حسن او كمي ده هوينكا قرنكا ايا شاكتي ان كل ما قوني قوني اه او ايا شين اررك هوينكا قرنكا اي سكرا عين ان قدوميا هوينكا قرنكا صوماليا اي نقطو بطولة احمد قبالي او مري اغتر سنايد هوينكي لسو شقيي اررقي هوينكا قرنكا اي دولدي محمد سياد بري وحان وطنا وان ان الوكيد انتحك فنينا ما لا تقتم ما لا صوحي ما رير ان الله سشاك رير ان المعرفة ان ماذا وحاس ليش هذا مجاوه صوما على المحي قربنا مجاوه وحان وطنا ولا لا يعلم بطول الشيخ احمد كبالي يانكسو haweenkii kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ka mid ahayd gudoomiyihii hore ee haweenka qaranka Soomaaliya Anab Xasan Cilmi waxana ay sharaxaad weyn ka bixisay marxaladii ay soo mareen xubnihii u shaqeynayay ururka haweenka qaranka iyadoo soo dhaweysay gudoomiyaha cusub ururkana waxa lagu aasaasay si ficil ah wuxuuna ka dhacay aasaaskiisii ugu horeeyay ay ka soo shaqeeyeen muddo gabdho yar oo ka tirsan qaybaha gabdhaha ee magaalada Muqdisho waxaan ku soo qaban qaabinay muddo yar oo dalku marxalad caadi ahayn uusan maraynin oo aad ogtihiin dalkeenu meeshu ku soo ururay jidka kaliya inoo furaa xilligii ay ku sugnaayeen ciidankii awooddii Al-Shabaab ee waddankan gacanta ku dhigtay dhammaantiis ayaa waxaan u adkaysan weynay waxa ka dhacaya dalkeenna waxa ka dhacaya xasuuqa ba'an ee inagu socda haweenkii Soomaaliyeed oo bacad ka yaala oo ay u qaxeen daafaha magaalada Muqdisho sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadashay Caashe Shaacuur oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee u ololeeya xuquuqul aadanaha waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in haweenka Soomaaliya ay sameeyaan isbeddel muuqda shaqada qofka talaalayaa nalagaadka runta ana waxaan ka mid ahaa gabdhihii muddada dheer ka soo fikiraya kuwa shaqaynayay baryaan u dhiibnaa ururka markaan muddo dheer ka fikirna waxaan ogaanay gabdhaha soomaaliyeed gabadha gaano karta maanta inay Batuule Axmed Gabale oo loo doortay gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in tilaabada ugu horeysa ay qaadayso ay tahay wax ka qabashada haweenka Soomaaliyeed ee dayacan ee dhibaatooyin xoogan ay ka soo gaartay dagaaladii sokeeye waxa ugu horeysa noo balaangareysan waxa waa horta koo ummaduna tiraa inay iska bixiso jidka sida loo dayactiray miyaa sida loo dayactiray in maskaxdaan isaga dayactirno inaan calooshaysu furno inaan heshiinno in aan iscafinno in wax aan wax laga qaban karin aanan waqtigeenna iyo daneenna ku dhumin adduunku dagaalo waa soo mara burbur waa soo mara laakiin horaa looga socdaa Batuule Sheekh Axmed Gabale oo maanta haweenka qaranka Soomaaliya ay u doorteen gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay la soo shaqeysay ururkii haweenka qaranka Soomaaliya ee xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Nuun Xuseen Cilmi Universal TV Muqdisho iyadoo si aad u weyn uga soo reeyay ammaanka magaalada Muqdisho bilihii ugu dambeeyay ilaa iyo intii ururka Al-Shabaab laga saaray magaaladaasi ayaa waxaa jira dadaal weyn oo lagaga shaqeynayo sidii ammaanka weliba loo sii wanaajin lahaa ilaa konton sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliska ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho looga furay tababar ay ku baranayaan dambi baarista warbixintana waxaa noo soo diray wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho ku dhawaad konton ka mid ah askarta ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta tababar la xiriira hanaanka dambi baarista waxaa looga furay dugsiga tababarka ciidanka booliska General Kahiye ee magaalada Muqdisho tababarkan oo socon doona muddo 12 maalmood ah ayaa waxaa fulin doona saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo khubaro ka socota ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya waxaana inta uu socon doona ka faa'iideysan doona ilaa 40 ka mid ah askarta ciidanka booliska Soomaaliyeed kuwaasi oo laga kala keenay saldhigyada kala duwan ee ciidamada booliska ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho askarta loo furay tababarkan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ciidamada AMISOM saraakiisha ka tirsan waxa ay siin doonaan cashiro kala duwan oo la xiriira habka loo baaro dambiyada sida uu sharaxayo General Abuukar Axmed oo wakiilka ahaa taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed waxaa ka soo qayb galay 40 xubnood oo ciidanka booliska ka tirsan kana yimid fadhiyada
بوليسكا يسنبيلا عاصمتا بوليسكا مركا وحا مانتا قبلا ونسا جروشي لوغو تلقلي جروش تاسو بحنا يام فورفة سعطو سراكيش عامسون إيوه سراكيش عيدنك بوليس مدحة وبركة عيدنك عامسون يا سومالي يا جنرال بنجامين وقبل شي دلك جانا كان هذا الكاسي يا وحا والشيغي إن دولاد سومالي يا كعوسة عيدا مدى عامسون انت وبركة عين كاني وكراه يقعنكو سيسون جنرال عبد الله حسن بريسة تلياه وقانك دم باريس تي سي اي دي ذا وقبل قبل ذي الكاسي كان هذا يا وحا وحسي انت وبركة عيدا مدى او دبولي دون وباهيدا دولاد او قبتو عيدنك بوليس كسوماليات او لو توبرو حخنانك الله بارا دنبيا ذا كل دوان إنا نسوح لنا ذلك المدهان قال عم بعد المدش عم ليك هذا البيت ومتى ومن إذا بعد سنة بعد سنة كسر الجدار إلى كبر إن إنا نسوح لنا نبفر بكير وحسن عليه يقول ليس يجيك عمر عليه مرات عمره maalmihii la soo dhaafay dawladda Soomaaliya waxa ay waday qorshayaal ay ku xoojinayso ciidanka booliska Soomaaliyeed waxana dhawaan tababarkan lamid ah loo soo xiray tira ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed Axmed Cali Maxamed Universal TV Muqdi halka warkan kala socotaan waa telefishanka caalamiga Universal oo idin ka soo tabinaya studiyaha magaalada London wararka kale wali ino soo socdana waxa kamida duqa magaalada Ceyrigaabo ee magaalada madaxda gobolka Sanaag Ismaaciil Haaji Nuur oo maanta dhagax dhigay xarun cusub oo lagu xanaaneyn doono caruurta goomaha ee magaalada Ceyrigaabo iyo madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Farole oo maanta furay kalfadhiga cusub ee golaha wakiilada ee Puntland iyo waliba wararka caalamiga oo qodobadan idinku hayna ay ka mid yihiin magaalada New York oo la joojiyey dhammaanba gaadiidka dadweynaha ee ay ka mid yihiin tareemada dhulka hoostooda mara iyo tareemada caadiga ah iyo waliba basasku iyadoo loo diyaar garoobayo duufaanka weyn ee la filayo inay ku dhufan doonto xeebaha bari ee dalka Maraykanka iyo diyaaradaha ciidanka ee wadan ee dalka Maraykanka oo wadanka Yemen ku dilay saddex nin oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxaha mayalka adag qodobadaasi ayaa weli noo soo socda balse marka hore magaalada Hargeysa magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay shir inta badan ay ka soo qayb galeen aqoonyahanno reer Soomaaliland shirkaasi ayaa waxa lagaga arrinsanayaa habka dowladnimada ee Soomaaliland iyo weliba ictiraafaadinta Soomaaliland iyo wada hadallada dhawaanahan bilaabmay ee u socday Soomaaliya iyo Soomaaliland wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa ino haya faahfaahinta shirkaasi shirkan uu soo qabanqaabiyay macadka cilmi baarista bulshada iyo horumarka ee soo raadi ayaa waxa ka soo qabgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland khubaro caalami ah oo iyagu wax ka qoray midnimada Soomaaliland iyo waliba gudoomiyasha ururada aan dawliga ahayn iyo waliba marti sharaf aad u tiro badan ujeedada shirkan ayaa waxa uu ahaa sidii hab cilmiyeysan loogu faahfaahin lahaa dadka dowladnimada Soomaaliland aqoonsigeeda iyo waliba wadahadaladii Soomaaliland la gashay Soomaaliya ugu horeynba waxa shirkaasi furay isla markaana halkaasi hadda ka soo jeediyay gudoomiyaha macadka cilmi baarista bulshada iyo horumarka ee Soomaali Dr. Maxamed Cismaan Fadal markii Soomaaliland ay gaadhay ama ay sameysay iyo hay'adihii gaarka ahaa ee mid waliba ku taxalluqsanayd qayb ka mid ah ama ha ahaadeen hay'adaha hadii bid maayo maxaa ah civil society-ga la yidhaahdo ama kuwa dowliga ah ahaadeen inaynu kulligeen bal isweydiino waa ka meel walba waxba ka socda inaynu mar isu yar wada nimaadno dhinacda idinku maxaa samaynaysaan jaamacadu maxay samaynayaan hadii bid maayo human rights-ku muxuu samaynayaa hadii bid maayo qolaas maxay samaynaysaa oo aynu kala war qaadano oo ay dibatana talo isweydiino ayuu berito oo dhan inoo noqonayaa maanta dadka halkan wax ka labadan maamud wax ka jeedin doona kulligood waa dad wada reer Soomaaliland oo waliba dhalinyaro Soomaaliland ku soo kacaantay oo ku tababaratay u badan waqtigii baa la soo gaaray
dadka ka reer Soomaaliland aqoonyahankooda gudahooda uu ka soo bixi lahaa oo iyagu taxliishooda iyo caqligooda ay ku soo bandhigi lahaayeen wax badan baa dadka caalamku rag odayaalaha farabadan oo inagala soo shaqeeyey baa inala fadhiyaa sida Mark Bradbury iyo hadiiba dowladnigii raggii lamid yihiin laakiin maanta shirkan waa shirkii aqoonyahanka reer Soomaaliland arrimaheena ba wixii aynu ka qabanayna waxaan ka xallinay inagaale iyaguna way inagala joogayaan oo inagala qayb gelayaan dhinaca kalena waxaa isna halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliland Cabdullaahi Cismaan Galjire waxaa loo soo wareeyay marka hore wada hadalladeena inaynu meel jilicsan ka bilaabayno ama haddaynu wada hadal golaanay inaynu qadiyadeennii ka tanaasulay baa dadka qaar laga yaabaa sidaan miidiyaha marar badan ku arkay sidaan doodo qaar ku arkay inay u tarjumaan walaalayaal maaha sidaa idinkuba ogtihiin aqoontii dalkaa tiini waxaynu ka duulaynaa bosishan xooga meel aynu quwad yeelanay waa laga yaabaa toba sannadood ka hor xitaa inaynu baqan lahayn laakiin maanta meel aynu ka baqanno ma jirto dowlad adkaatay baynu leenay shicib aqoon le baynu leenay oo marka horena dadkuna soo halgabay imikana aqoon yeeshay wax walibana waxay ku xidhan yihiin isku duubnaanteenna iyo sidaynu inagu gacmaha soo haysano mar walba wada hadaltay haddii dalka difaacaysatay iyo haddii horumarkiisa tahay intaba geesta kalena waxaa isna halkaasi hadalla kooban ka yidhi xildhibaan axmed yaasiin sheekh cali ayaanle oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland qaranimada iyo qiimaheeda waxaan aynu doonayno aynu u soo dagaalamay aynu u sabirnay aynu raadinayno muddada labada dikeedka badan oo raad fixsanayn ugu maraysa qiimihiisu waa wax maxay istaahila in muddaynta leeg la geliyo waa hibadaadii waa nooshaadii waa karaamadaadii waa sharaftaadii aad caalamka ku lahayd qaranimada horta marka labaatan sano waa cimri aada u koobane in boqol sano loo dadaalo oo halgan loo galo oo loo gubto loo dulmo dulmi loo qaato bay istaahishaa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Telefishinka Caalamiga Universal Hargeysa duqa magaalada ceerigaab ee magaalo madaxda gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo lagu xanaaneeyo doodo caruurta agoonta ee gobolkaasi wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa warkan noo soo diray maayaka magaalo madaxda gobolka Sanaag ceerigaab ayaa maanta dhagax dhigay dhisme xarun cusub oo lagu talagalay agoomaha ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sanaag munaasabadii dhagax dhigga dhismahaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda maamulka gobolka iyo degmada taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag culimo awdiin madaxda hay-adda islaamiga ah ee qarniga afriiqiya oo iyadu dhismahan fulinaysa dhulka baaxadda weyn leh ee dhismahan laga fulin doono ayaa waxaa waqaf ahaan u dadka agoomaha ah ugu deeqday Shamis Faarax dhagameed oo ka mid ah qurbajoonta reer Sanaag ee ku dhaqan cariga Ingiriiska waxaana ugu horeynba munaasibadaasi ka hadlay maayarka magaalada ceerkaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka warbixiyey faa'iidada dhismahan iyo waxtarka uu u leeyahay agoomaha ina markiiba fududeeyey in dad ahlul khayri ay sadaqanaystaana ku deeqaan waxaan rajaynaynaa meeshaasoo dhisantay waana dhagaxaynu maanta dhigayno dhismihiina baru bilaabmaya sidoo kale injineer Awi Bakar oo ah madaxa gobolka Sanaag u qaabilsan hay-adda islaamiga ee dhismahan fulinaysa ayaa isaguna dhankiisa ka warramay dooda ardayda wax ka baran doonta qaybaha dhismayaashani ka kooban yihiin waxaana injineerku sheegay in dhismahani ka kooban yahay dugsi waxbarasho oo ay wax ku baran doonaan buu yidhi in ka badan 700 oo arday waxaanu injineerku sheegay in dugsigani noqon doono dugsi boodhan ah oo ubadka agoomaha ahi ay ka heli doonaan jiif banto iyo waxbarasho dhammaantoodna lacag la-aana iyo weliba buu yidhi masjid weyn oo isna loo dhisi doono taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Korneyl Xasan Ismaaciil Gacma Yare iyo Sheekh Cawil Faatax oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda dhismahan waxayna u mahad celiyeen haweenada waqaftay cidda maal gelinaysa iyo hay-adda dhismaha fulinaysada loogu talagalay agoomaha ayaa noqonaysa xaruntii ugu weyneyd ee abid laga dhiso guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag Cabdisaaq Yuusuf Cali Universal TV ceerkaabo
مقالة قروة ومقالة مدحدة بنتلان ايا ما انتا وحكا فرمي كالفردقة عصوب قولها وكيلة بنتلان فردقة سايا وحا فري مدحوينها بنتلان عبد الرحمن الشيخ محمد فرولي وحنا وربحين تنال كاسين وقصو دري وليها ييقى عمر محمد صومنا kalfadiga 29aad ee golaha wakiilada Puntland ee maanta uu si rasmi ah u daafray madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed waxa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka iyadoo ay ka qayb galeen xubnaha golaha wakiilada iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashid Maxamed Hirsi oo go'aan kulankan ka hadlay waxa uu ka waramay muhiimadda gaarka ah ee fadhigan 29aad golaha wakiilada uu leeyahay isagoo dhanka kalena iftiimiyay waxyaabaha ugu muhiimsan ee mudanayaashu ay kaga doodi doonaan fadhigan fadhigan sharciyan waxa loo qabtaa oo muhiimaddiisu koowaad ay tahay ansixinta miisaaniyadda sanadka soo socda 2013 kuna eegta oo keliya dhammaan wixii xeerar kasoo gudbaya xukuumadda iyo wixii golaha ikhtiraaco ayaa looga hawlgalaa kuna wuxuu diyaar u yahay gudashada xilka dastuuriga ah ee kalfadhiga 29aad madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo furitaanka fadhigan qodobad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay ayaa ka waramay aragtidiisa ku aadan xil iska saaridda howlaha amniga mandiqada Puntland isagoo dhanka kalena sheegay in horumar weyn oo la taaban karo laga gaaray howlahaasi amniga sanooyinkii la soo dhaafay amniga ee shaqooyinkiisu iyo degdegga weyn ee ay siisay dowladda degmada dadka horumar shaqeeyaan waxay muhiim u tahay madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ka waramay isbeddeladii maamulka xilligan jira uu ku tallaabsaday gaar ahaan dhanka horumarka ee Puntland waxaan islahay dhaqaale kordhiya khayraadka dabiiciga keena wadankaana ku dhignaayo shirar laga cashuuro madaxweynaha oo ay ganacsataa taaleydeena fiidka ugu meelaa adigo helada uga taalo soomaaliya ayay maanta ka taagan waayo kor uqaada dadka ka dambeeyey hase yeeshee ceelashii la qabay si uu lagabay ma noqon laakiin wilibadkii abu jabo jiro kuwa soo noqo ayaan goontaas waxaa lagu celiyaa saxankii sasmigi waa garoon lagu celiyaa magaalada waa la waaliya lagu soo mariya labadaba arrintaas haddii aan moodeen haddii ligla fafurayna waa la waaliya arrintaas cusub looda jileen weeye waa la waaliya saadii lahay si kastaba ha ahaatee fadhigan oo 54 ciisho ka socon doona xarunta golaha wakiilada ay ku leeyihiin ee magaalada Garowe ayaa waxa ay ku lafaguri doonaan arrimo ku saabsan ansixinta miisaaniyad sanadeedka sanada 2013 iyo qodobo kale oo mudanayaashu ay fadhigoodan ku meel marin doonaan. Cumar Maxamed Soomane, Televishinka Caalamiga Universal, Garowe. Waa hagaag warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah kooxdii ugu horreysay fanaaniin Soomaaliyeed oo tagay magaalada Juba ee magaalada madaxda waddanka cusub ee koonfurta Suudaan. Waxaa darana ka muujiyay bandhig halkaasi ay ka sameeyeen oo Soomaalida ganacsatada u badani si weyn ay uga soo qayb galeen. Warbixintaasi weli weyn ay soo socotaa balse marka hore magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Baryahan dambe ayaa waxaa ka socday daafaha dunida bandhigyo iyo taageero ay sameynayaan qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaalidu ay ku muujinayaan sida ay ula dhacsayeen amaba taageerada ay u hayaan waxyaabaha isbeddelada ee dhawaanaha ka dhacay dalka Soomaaliya. Kulamadaasi kuwoodii ugu dambeeyay mid ka mid ah waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ah meesha Soomaalidu ay ugu badan yihiin dalka Mareykanka. Waxaa kulankaasi jaaliyadii ka soo qayb gashay ay ku taageerayeen maamulka sameynta gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale si weyn ay u taageerayeen gacan ku qabashada ay dhawaan magaalada Kismaayo ay gacanta ku qabteen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa garabka siinaya dalka Kenya.
warbixinta waxa noo soo diray wariyahayaga Minnesota. حفلت لغو تاغير اي مامل اسمين تو قبلة جبوين كي ايقادو تاغيري دا عيدما دا ودجير كا حرية كسمايو تاغيري دا ندام كا فدراليسم كا اكردقان قلي ودن كا سوماليا ايا واحا لغو قبطي بلتماها مقالة دا منابلس اي منسوتو حفلت دا ايا واحا سوق القابية جالي دا سوماليا اكسو جيدا جبوين كا دبا حفلت دا ايا سي اهد اللو سو ابابولي هل كاس ايو وكا هل دقمية دا سوماليا اكردقان قبل كا منسوتو حفلتنا يا حفلت جوريسي اللي قلت هذا يا ما من الصمين تاع قبلة الجبوي كده كده على نورد أمريكا. Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa taageero waxay u fidisay maamulka cusub ee looga dhawaaqay jubooyinka Zakaria Aadan Universal TV North America. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Zakaria oo nooga soo warramayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. magaalada Juba ee magaalada madaxda wadanka cusub ee Koonfurta Suudaan waxaa ku nool dad Soomaali ah oo fara badan oo badankood halkaas ka ganacsada.
هذا هبين دويد أيها ساوق رقيب قران حفلة لغم موسى عيد عيد الأضحى وحك رقيب قري مركي بوه ريسي كوع فنانين وكتمي دلك صوماليا هذا فانتسي هالكاسي كان دعي وحنوغ صور راي ورياه يغمقال الجوبة مناسبة دانو هاي المسيار سر الله سعى سميس لمر كان هيكسو قابل قلان مدحدة السفارة مناسبة دانو هاي المسيار سر الله سعى سميس لمر كان هيكسو قابل قلان مدحدة السفارة دا سوماليدا قنعصاتو فنانين تاقران كا سوماليا وحايكاد عدهول كشيرك نيكران كالجر halka soo fanaaniinta ay ku soo bandhigeen heeso kala duwan inta ay munaasabadan socotay waxa madasha heeso kala duwan ka qaaday fanaaniin ay ka mid yihiin fanaanada caanka ah binta Umar Gacal iyo Sidii Cali Wankay waxana madasha hal mar isku bedeshay jawi ka duwankii hore wasiirka dawladda Soomaaliya ee dalka Koonfurta Suudaan Maxamed Haaji Yusuf oo isagana kamid ah dadkii goobta ka hadlay waxa uu amaan iyo bogaadin u jeediyay fanaaniinta qaranka Soomaaliya kusimaha safiirka dawladda Soomaaliya ee dalka Koonfurta Suudaan Maxamed Ismaan Maxamed oo isagana goobta ka hadlay ayaa waxa uu isna dhankiisa soo dhaweeyay fanaaniinta qaranka Soomaaliya dhammaan shacabka ku dhaqan soo Suudaan waxay ku leeyihiin soo dhaweeyay sidoo kale waxa uu ka soo diro fanaaniintii iyo wariyayaashii Abdikarim Faarax Ismaaciil maamulaha xawaaladda mustaqbal ee dalka Koonfurta Suudaan oo intii ay munaasabadan socotay goobta ka hadlay ayaa sheegay dadaal dheer ay ku bixiyeen sidii fanaaniinta qaranka Soomaaliya ay u iman lahaayeen magaalada Jubba ee dalka Koonfurta Suudaan intaas oo kiilomitir wadan kii ila qadimi ma oo ay u iman waayay maalin qura in ay idin kala qayb qaataan xafladda عيد الأضحى المبارك سنة ثانية. وأنا الآن مهدي. سيدي وكذا وحنوها المغايا سفارة الصومالية مرحلة الدكتور أحمد. أحمد حادي. أبوزوكا. محمد حسين. دمانتور. وأنا سيدي. حفلة مهدي. وعدد يعني مهمة علينا أن يكون من السوق التاسيم حفيدة المسؤولة بالجنين تبيك حوالي المستقبل من العبدالين وعاد الله أن أكسر أمينا وأردت أسكارين من كذا أتيتون كيزا كذا أتنور محمد عبد المشيكي من سبارة الزومان وعاد الله أن أكسر أمي سفير بحبيت المدن محمد سمع دبان وعن شعب الصومالية عن كل سلام إلا سلام تسلام سلام عليكم ورحمة الله وبركاته si kastaba ahaatee munaasabadan waxay ku soo dhamaatay jawi aad u deggan iyadana dhammaan dadkii goobta joogay ay soo dhaweeyeen fanaaniinta qaranka Soomaaliya waxaana ay noqonaysaa markii ugu horeysay ee fanaaniin ka socda dalka Soomaaliya ay yimaadaan magaalada Jubba ee dalka Koonfurta Suudaan Cabdisalaam Axmed Shire Universal TV magaalada Jubba ee dalka Koonfurta Suudaan weli waxay noo soo socda wararkii caalamiga ah oo ay ka mid yihiin diyaaradaha ciidanka ay wadeen dalka Mareykanka oo saddex qof oo lagu tirinayo qolyaha mayalkaada ku dilay gobolka Sacda ee waddanka Yemen iyo xeebaha bariga ee dalka Mareykanka oo magaalada New Yorkna ay ka mid tahay la isaga diyaarinayo duufaanka weyn ee la filayo inuu halkaasi ku dhufan doono saacadaha ay lagu soo aadan iyadoo la xidhay dhammaan baagaadiidka dadweynaha tareemada dhulka hoostaysa mara iyo tareemada kale caadiga ah iyo weliba basaska balse marka hore qadar yar oo kooban xayeysiisa bulshadii jabuutay badu noo yimiday bangi loo baahnaa muddaba la naawulayay baankii caanka ahaa dahab shiil bank international adeegyada casriga ah ee banka cusub amiga ee dahab shiil bank waxaa ka mid ah gisho automatic kaararkii rafeega e-bank mobile bank iyo adeegyo cusub oo kaloodu bogi doontid markaad timaadaan dahab shiil bank waxa uu ku yaallaa ku tilmaame balasidant sejua jabuuti telefoonku waa 1919 bank Nation League Nation League waxay ugu bashaaraynaysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karaan eheladooda ku dhaqan dalka gudihiisa
هدبا استعمال ودمر كينيا يوغاندا كينيا أورانج نتوك وحد كل صوت كرسا سجالي تمشلين إيو سجاش سنتي وهالكي دقيقة يوغاندا وحد كل صوت كرسا قيمها بندل كليح بقول إيو لحدا شلين إيو قيمها عادية وطلب بقول إيو كونتون شلين هالكي دقيقة ساوث أفريكا وحد كل صوت كرسا جودها دلكا لبر هاند أو كليا هالكي دقيقة أضو استعمالية هيلو موبايل السلام عليكم مدعي ومحمد شلبا يقول دعي وحانو امد كوحدة برسكيت وهي عاويين قارب بي اسيين كاقيقين ويسو دعيين مركو حالينا تنين لا ضدكي شلكو دعوة انا على سوح ريرتان كوحدة برسكيت السلام عليكم صباح وناكسن صباح وناكسن محاك انا للميكا سوقارو لعق حولادي انا انتظوين ايقو فوقتها ما قانو حاسمي ما انت سوحن مالحن بيقم ريسان حولاد اونلاين كم مدرسة تدمية اونلاين محال لها انترنت مكويا له ها واحد جرح حوالد اللي يراه سهل اكون بعد كفر نسا كدبنا اونلاين باكو درسان كرتا وربا اضا ايهاي ولا قلو ايه لا انترنت كال ايسو فريسو سهل سهل بس هذا واضح لعقتي ها لعقت هذا واضح صار الوقت واضح رمت الله إله في على ما شاء الله سهل بشارة بلشوي أدنكرة بالغير نعم ملك استوى الدكتور وحوالدي لدن إكسبرس أولامه دكوبة سنائين دوني دا على دا لدن إكسبرس ولا جو مرمان لدن إكسبرس ملقو يس أدمجا أو لدن إكسبرس ولا جو لدن هذا ملك استوى أي بلشوي دكتور بقى لدن إكسبرس خرشوي دو وحوي هي كدرس أو كقادو سبع دقيقة هي كير حوالد لدن إكسبرس وحي ود وانت يا حوالد هكلا يدور لعجها جرسيسة جورك استوى يا جوب استوى يا جيت كوستي سمال والبودت كأي جوعان بلشي ملك استوى جوكتان محايدين دي لي حوالة دا لدن اكسبرس يلا لغاسي تبابو شاي سانا يو دوفان تحو غالي لفلا يلي ساعدا سوس عدو كل دوفان دون تو حيباها بريا دالكا مريكانكا ايه مغالة دا نيويورك وحالا حري قبيا هام با قاديد كا ددوينها وحالا لشاقيين لچوچييي tareemada dhulka hoostiisa mara iyo tareemada kale ee caadiga iyo waliba basaska waxaana lagu soo warramayaa in iyadoo laga tabaabushaysanayo tuufantaasi xoog leh oo lagu magacdaray Cindy laga daadgureeyay dadkii deganaa meelaha joogoodu hooseeyo ee magaalada New York ama gobolka New York waxaa la sheegayaa in 357 kun oo qof lagu amray in ay banaayaan meelaha ay degrayeen iskuuladiina albaabada loo xiray waxaa la sheegayaa in duufaantaasi Cindy loogu magacdaray ay sii xoogaysan doonto waliba marka ay soo gaadho dalka Mareykanka iyadoo markaasi xaalad degdeg ah lagu soo rogay gobolada Koonfureed ama gobolada ku yaala xeebaha ilaahde bari ee dalka Mareykanka diyaarada loo maleeyay in Mareykanku leeyahay waa nooc ciidan ay wadinayaan iyagu iswada ayaa saddex nin waxa ay ku dileen wadanka Yemen gaar ahaan gobolka Sacda waxaana la sheegay in saddexdaas nin loo maleeyay inay ka tirsanaayeen kooxaha maylka adag ee Mareykanku ay beegsanayeen waxaa la sheegay saddexdaas nin oo lagu toosanaa in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Qaeda ay joogeen gobolkaasi Sacda oo meelo kamid la sheegay inay xoog ku leeyihiin qolyaha dawladda ku kacsan ee loo yaqaan Al-Qaeda gacanka Carbeed waxaa la sheegay Mareykanku inay yihiin wadanka kaliya ee gobolkaasi ay ka joogaan diyaarada ciidan ay wadeen ragaasi la laayay ayaa waxa la sheegay laba kamid ah ay ahaayeen rag u dhashay wadanka Saudi Arabia ninka saddexaadna dhalashadiisu ay Yemen ahayd dhinaca waqooyiga gobolada ku yaala ee dalka Yemen ayaa waxa xoog ku leh qolyaha loo yaqaan Xuutiyiinta oo Shiica kuwaasi oo dhowrkii toddobaad ee aanu kasoo gudubnay soo saaray hadallo iska daba imanayay oo sheegayay in ay dhaleecaynayaan joogitaanka ay dalkaasi joogaan diyaaradaha ciidanka ay wadin Mareykanku waxa la sheegayaa in weerarkan dhacay maalintii Axad iyo maanta ahayd uu yahay kii afraad
ee ka dhaca wadanka Yemen ee ay geystaan diyaaradaha ciidanka ay wadin ee dalka Mareykanka bishan ay ku jirro. Waaga ugu dambeyntiina bal hadaan eegno arrinka duwan arrimahaas ay ku soo hadalay. Meel u dhashay wadanka Bosnia ayaa ka xamaan urursaday bishii December ee aanu ka soo gudubnay wadankiisa Bosnia. Waxa markaas uu bilaabay safar aad u dheer oo ugu sii lugaynayay xajka si uu u soo guto oo markaas uu u tago magaalada barakeysan ee Makkah al-Mukarrama. Ninkaasi oo magaciisa la yiraahdo Sanad Hajjaj waa 74 jir. Waxaana uu sheegay inuu sii socday 5610 kilometer ilaa inta uu ka gaaray xaramka. Waa masaafadu dhiganta 3503 mayl. ninkaasi ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha ugu daran ee uu sii maray ay ka mid ahayd in markii safarkiisa uu bilaabayba uu la kulmay xilligii aadka qaboobaha u ahaa oo darajada xaraaraddu ay ka hooseysay 35 inta biyo ay ku barafoodaan, isagoo markaasi qabowgaasi xad-dhaafka kula kulmay waddanka Bulgaria. Waxaana uu sheegay in ay ahayd dhibaatadii ugu weyneyd ee markaasi la soo kulantay. Waxa ninkaasi uu ka hambabaxay magaalo ku dhow magaalada caasimadda waa Bosnia ee Sarajevo oo uu degenaa. Waxaana kale oo uu sheegay waxyaabaha la yaab kale ama dhibaatooyinka uu la kulmay inay ka mid ahayd markii uu dhex qaaday kooxaha isku dilaya waddanka Suuriya. Waxa uu sheegay in marka ay joojiyaan meelaha kaantaroolada ah, dhinacyada isku haya waddankaasi uu sheegay inuu ku sii socdo si uu u soo guto waajibaadka xajka oo uu tusayo in kitaabka uu sito. Dabadeedna waxa uu sheegay in qaar ka mid ah kooxaha ku dagaalamaya waddankaasi ay dhunkanayeen kitaabka uu sito oo isagana ay u sheegayeen inuu xajka markaasi uga soo duceeyo. ninkaasi ayaa waxa uu sheegay in maalinka soo soo martay intii safarkiisa uu ku sii jiray waa ilaa bishii December sanadkii hore. maalinimo maalinta kale ay ka duwanayd laakiin ay ka xiiso badnayd buu yidhi. waxaa sitay in buu yidhi shandadaasi uu dhabarka ku sito oo ilaa 20 kilo culayskeedu uu ahaa. waxaana uu sheegay markaasi in dhibaatooyinka kale ee la kulmay ay ka mid ahayd iyadoo mar walba kooxaha isku haya waddanka Suuriya ay weydiinayeen baasaboorkiisa oo dabadeedna marka uu tusana qaarkood wax macnaana u samaynaynin. laakiin markii xadka uu ka gudbayay ayaa igu adkayd buu yidhi oo fiisaha waddanka Suuriya uu doonayay inuu qaato oo askarta dowladdu markaasi ay yara dhibaateeyeen buu yidhi. warbixintaasi la yaab kale ayaanu ku soo gabagabaynaynaa warkii caalamku waa idan kala socoteen telefishinka Universal. anigu Cabdisalaam Hareeri ayaa idinla socodsiinaya anigiyo asxaabteydaba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.